asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu hebitic sarrises waa beerka ibna aadamka oo jirfaysta ama barara waa liver damage dhaawac ku dhaca beerka oo ku keena inuu beerkaasi noqdo mid shaqogaba dhaawacyadaa k ku dhacaya beerka waxyaabo kala duwan bay ka yimaadaan ama variat cousis baa jira kala bedelan oo sababa inuu beerku qaabkaa noqdo waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid a alcoholiska faraha badan ee dadku ay cabbaan inuu beerkoodu uu ku qalalo oo u ku dhaameejkaroobo o u ku jirfeysto waxaa kaloo kamida toxi subistanss farabadan oo beerka caga dulfuusha ayaa kamid a waxaa kaloo iyaduna kamida haddii inta badan qofku uu qaato cuntooyinka ay ku yar tahay faybarku ee caloosha taaga ama fadhiisiya inuu beerku uu jirfaysto oo uu bararo cuntooyinka waxa kamid a saliidaha aan dabeeciga ahayn subagyada aan dabeeciga ahayn waxyaabaha inta badan kimikaliska waxyaabaha inta badan in shitadu ku badan tahay waxyaabaha sooduhu ku badan yahay waxaasi beerkaaga way dilayaanoway baabiina hadaba beerku markuu qaab ka noqdo ee marxaladan u beerku galo waxaa jirta laba wey oo loo tirid gareeyo mid waa in medical proceijure la maro oo caadi loo daweeyo oo dawooyinkii dhakhtarku markaas halkaa ka maro marxalad kasta iyo heer kastaba dawadu catocary bay maraysaa structur bay maraysaa qaabo kala duwan bay maraysaa halkaa la mariyo se laakiin waxaa jiraya qofka aan isagu awoodi karayn inuu dhakhtar u tago oo halkaa maro oo qaabkaa beerkiisii uga shaqeeyo maxaa la gudboon waxaa jira wayo markaa beerka lagu nadiifin karo weyadaa beerka lagu nadiifin karo kuwan baa kamid a malabka wuxuu kamid yahay inuu beerka uu remoofe ku sameeyo toxiska dul saaran sunta inuu ka saaro inuu sabstanciska sidoo kale dhibaateynayo beerka inuu ka remoof gareeyo sidoo kale malabku waxa uu leeyahay inuu beerka shaqadiisa u dardargeliyo uu ka dhigo mid actife a ama inuu markaas u ku abuuro uu iriteydgarayo beerka inay salidkii ka dhintay ay dub ugu soo noqdaan shaqada beerku inay laban laabanto beerku markaa inuu duxdii iyo dufankii uu dilayay ee uu burburinayay iyo sistemkii jirka khashinsaarkiisa shaqadii beerku inay dub usoo laabato in mar kasta meelaha ugu faraha badan ee sunteena jirka soo gasha beerka ayay ugu horeysa waxaa loo baahan yahay markaa macaan dabeeciya inaynu helno macaankaa dabeeciga waxaa kawkaa manabka orgaaniga ee dabeeciga ee aan wax kale lagu darin ama aan lagu samayn intaas ayaan filayaa muhiimadda muuqaalka inaynu kusoo ururinayno fadlal muuqaalku haddii uu soo gaaho lasii wadaa bulshadeena kale ee aynu jecel lahay inay muuqaaladeena kusoo xidmaan فرحت بان ندير تشينا يا عفوا تامة ديرها تشينا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته